jamaahirta Soomaalida waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba Soomaali weyn inta magaca Soomaaliyeed deeqo waxaan idinka codsanayaa inaynu taageerno moral ahaan moral support iyo financial support iyo wax kasta oo ku caawin kareynaba umadda Soomaaliyeed ee halgameysa ee ka halgameysa laascaanood ee qarannimadii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed u halgamaya ee iskood isku xil qaamay inaan inaguna garab istaagno ayaan ka codsanayaa Soomaali meel kasta oo dowladda joogtaanba cajaladeedani maanta waxay ku socotaa taliskii saaqiday ee garanaysaan taliskii Jabuuti ee saaqiday qeyrkii ka hadhay 45 sannadood saaqidka ahaa ayaan rabaa inaan halkan cajaladan ugu qabto oon fariin uga diro idinkana waxaan iska codsanayaa qof kasta oo cajaladeeda arka inaad ii sheer garaysaan si ay u gaadho meesha u socoto 7-ka Juun waa markay Jabuuti xorooday 45 sano horteed waa markay xorooday caalamka qaateen xorriyadu waxay sheegtaa inaad adigu xor tahay oo qofka bini'aadamkii xor yahay oo hadalkiisa iyo fikirkiisa uu xor yahay ayay sheegtaa xorriyadu waxay sheegtaa in dal aad leedahay ood xaq ku leedahay dalka inaad waxbarasho ka hesho inaad caafimaad ka hesho inaad ka hesho nabadgelyo inaad ka hesho iyo inaad shaqo ka hesho infrastructure wixii dadku u baahan yahay oo dhan inaad ka hesho inaad biyo ka hesho inaad electric ka hesho intaas way caalamku waxa uu sheegay wax kale ma aha dadku caalamku dadka lacag uma qaybiyo dadku iyaga shaqeystay xurriyad bay u baahan yihiin inta midna kama jirto Jabuuti aba yaraatay inta aan sheegay xabad qurihi kama jirto Jabuuti caalamka Jabuuti ma oran karayno waa calan ummadu wada leedahay ma noqon karo maaha kuma tilmaami karayno wuxuu yahay calan reer leeyahay calanku wuxuu noqon karaa calan dadku wada leeyahay marka inta aan sheegay oo dhan aad ka hesho baad noqonayaa calan qaranku leeyahay laakiin haddii inta midna aanad ku helin oo xataa xorriyadda qowlkii aanad ku helin oo haddaad hadasho lagu xidhaayo waxa weeyaan waa maro kama duwana reer baa iskale waa maro reer iskaleeyahay waa maro ay ku shaqeystaan reer buu noqonaya ayuu noqonaya Jabuuti saad ogtihiin waa meel kulul oo aad u kulul cimiladeedu sanad imikada aynu joogno dadka dibadda ayaa lacag uurinaya dadkii si biyo loogu shubo xaafada dhan baa bilaabiya dhaqaalaha soo galaana waa trillions of dollar Jabuuti dadka ku nool qaar dherag ba u dhintaan iyo daaca qurub qaar caloosha loo xidho oo ring baa ku xidhan si aynu u soo fardaacin habeenkii qaarna gaajo u dhimanaya skeleton weeyaan gaajo ayay u dhimanayaan qaarna cadaalad darre u dhimanayaanoo waxay ku xidhan yihiin waxay aaminsan yihiin iyo fikirkooda ayay u xidhan yihiin oo jeel ugu jira Jabuuti waa taas Jabuuti dal hore u maray ma waa 97-kii 87-kii sidoo ahaa un weey airportka Jabuuti hadaad ka dhaadhacdo markii xornimada la qaadanayay diyaarad ba fariisan jirtay la yiraahdo een diyaaradan orodka badan leh ee dheereen jirtay ayaa fariisan jirtay laakiin maanta jingad baa ku xiran wadamada jaarka ninkii tagay baa arkay dalka Ethiopia tunnel baad galaysaa oo ku soo xidhanayaan diyaarado elateriya ayaa ka sii horreysa waliba dhulka socda leer baa ku gaar ayaa ku gaar gareenaya meeshaad ka baxayso elateriya tunnel bay ku xidhanaysaa diyaaradu qof kasto tagay waa arkay dhulka socda horumarku waa ka wadamada horumara waa ka halkan Jabuutina halkii ugu hooseysay joogtaan waa aragtan gidaafada iyo qashinka dhex yaalla iyo qoorka iyo bulaacada meesha dhex taalla waa aragtan sanitarial baa lagu noolaan karay dadkuna waa laba category sare iyo mid hoose ma oran karnaa marka Jabuuti caalamka Jabuuti xaq buu leeyahay in loo dalbaadego laba siyaad waan oran karaynaa xaq luma laha in loo dalbaadego waan oran karaynaa waan oran karnaa wuxuu waa calan laakiin maamulkii baa qaribaane in loo dalbaadega waa iska xaq waxaa halkani yimiday oon arkayaa oo la sheegaya nin la yiraahdo Cawaale Cawaale waa fanaan reer Jabuuti anigu waxaan ka yimiday imika shan cishaan jooga dalka Ethiopia ka yimiday oo dhulka ciisaha dagaalka ay ku jireen ma soo maray waxaa la sheegay in Cawaale la weydiistay in concert uu sameeyo dadka ciisaha meesha ku dhibaataysan uuna diiday gabar baa la socota iyadu gabadhaasi dadkoodii concert baa u sameysay waana u tagtay waa cafar halkan yimid oo waxa leeyahay oo ka heesaya Cawaalow halkan maxaad ka soo doontay dadkaad u timideed inaad u heesto doonayso waa ciise waa kuwii adiidaysa halkaa diiday
حق مالهدين أن نوتي ما ده أم بعد نهست حق مالهدين أن بعد يس ده توت سب بلاك بلاك بايد ولا هذا بارا لقد ما يس هي أن نقول هست حق مالي إن نوتي ما ده ما إن تما ده وقلت إن كده جيس نانو وقلت وايو قريب نجم ده متيد طيب أنا جا نجم إذا متيت إن أنت كل صعوطة هي عدو إسكو شرف متيتنا إن أنت سدد كودي بهو صهستي أو دجا الله قشي عدو نو واحد يددد كني إن أنت كونسرت أصلا يس أو ديد ما حد مرك أقول صور نقول نقول سواء عفر كان هذا هو كان إياه عفر كان دد كيو كلا قيبي سنة كيو حفلات ما كنا جايب ورد ذلك نذر لا حفلات دي لو هي طبعا كيا برد كيو كان فنانين تو وضي ضف كويس صحيحين تضبطي النبوي مادين لبي التوانك وكان روح نجد وماشي واحد لها ساني جري وعفر كالك نشوف عفر كالي واحد ولا لي انك قدوميها بارلمانك نكي عفر كهاي اسلانتا حمارة الحد بلوها قب سنة اي اوفور سنة اي اينو اسو تشودة ونهار سدح جرب وكوب حصل سول لوها او قرد وقضو مارك الا ما قعابة ضد كاقبت شعب كاسو قبت مارك اتشبوتي واتها سوي وادل قفصدي حمارة الحد بو سجودي قف بلي آدم و سجودي استغنوا هالك انتظروا كالقايبية عفرتي كده قال لما يسي كل الكسو كل الكماش عيسى كده قال لما يسي اي هالك انشوكت وصفارة ده جوكت اسكسو صوري مركا هو نكا سوية نكا هالك انشوكانا جبوتي وحالا وحوشي اي يددك رير سومالي سومالي عيسى قارهان انك عبر نوما شايكرو وحالا وحنو شايكرا مجرد لكن قرن كيبابا دنتي قرن كجبوتي وادنتو الله استوى ماشي الله يدعو الله سعانود ضد كيبا اسكحو ري لكن جبوتي غير كان الله سعانود ربا اني قفصدان ايا هست خوب كيبا ساقو سو دلدان ايا وراركا وقودا بيرينا نو حيطا انتو دبادة دان اللو ورر الربا وهو بحسوب لكينا هرقيسا يقو جعد ايا ماشي الكلال اللي يدعو ميلا اقاركا اكينا نهوب اذا مدي جبوتي اتشوغا هو قامياشي جبوتي اتشوغا سردوكي جبوتي اتشوغا oo dadka galgala ayaa jabada argeysa joogta iyagaana jabuuta ay istaa jabada inaad ogtiin in kala mooyaa dal qabsaday weeyaan dal madaxoodi la qabsaday ismaan umar galle waan dhintay waan ninkii loo oran jiray xabiib burqiiba ee shan sano isagoo si mootan islaanta dalka xukumeysa waan ninka hurdada aragteen nin mootan weeyaa waa meed habar baa meesha haysat dadkeedii way ku wareejisay dalka oo dhan dalka waa la qabsaday waa ihtilaal way dad maqli jirteen waxa la ihtilaalay wareerka ciise la yiraahdo waa ihtilaal waxay ku jiraan adoonsi gumeysi way ku jiraan occupation reer baa occupy garay wareerka argeysa ku duulay argi ka duulay ku duulay laascaano laascaano hubkoodi marayo soomaaliya waxa saaran embargo wax la yiraahdo army embargo krashnikov laba keeni kara soomaaliya krashnikov lama keeni karo waa la rajis garaya baabuurta ay wataan Soomaaliland amba maabuur beeladku iyagu xusub adarkaysa qoriyi waa weynaa xusub adarkaysa dhamaan Djibouti ka yimaada iyaga u dalba iyagaana keenay iyaga waa in la qabsado waa in Djibouti la soo saaro maxkamad caalamiye waayo army embargo bay jabiyeen ciidamada Soomaaliland hubka oo dhan Soomaaliland waxa keena Djibouti baabuurta transport ka sameeyaysa hubka ay ku dagaalamayaan artillery ay ku dagaalamayaan wax kasto oo hubo sitaan Djibouti ba keenaysa halkaas ay dagaal kaga jiraan deemaha dadkii xisee dalka lahaa maaha waa reer qabsaday waxaan hubka halka u daldalayo islaam ba dalkaan haysta islaam ba qabsatay xamaalada xadab la yiraahdo ayaa meesha haysta oo halkan hubka geeyneysa oo dhaqaalihii geeyneysa waxa haystaan support military support political support iyo financial support inta wax haysa jabada reer geys ayay haysa oo dhaqaalihii Djibouti ba halka ku socda Djiboutina waa aniga idiin sheegay lacagtii biyaha loo ururinaya dabadaha laga ururinaya lacagtii dadka biyo loo siin lahaa iyaguna heesa ku bixinayaan oo cawaale ma leedahay baalkiisa wuxuu sameeyay sabab muusig mushaay baal muusitaa u galinaya marka afku dhaqdhaqaajiya afka uu dhaqdhaqaajinayo dadka ku hor imanaya oo imanaya inaan noo timaad cawaale oo iska tag meesha inay ka hor joogsadaan mucaaradka Beljiga joog ka hor joogsadaan halkan idiin ku iman halka Faransiiska iyo United Kingdom halka Netherlands hadduu imanayaa anaga joogna uma iman karo waan ka xeerinaa waan eriyeyna waa wuxuu u shaqeeyaa taliska waa basaas u yahay ka soo meedan ayaa rabnaa inaa iska saarno horgale meel walba uu jooga waa dal baabay Djibouti dal saaqida weeyaan horumar ma jiro waa dal saaqiday shan iyo afartan sano siduu haa u yahay ilaa maanta
جدافدا ودوين كوي بابين جدافدا دريغدا طالا حاركي با ودوين كيالا ميل والبو وقشي وحيال دقالي هيدال كان ييغا كتمانا يوكو ياري ريركا قويسكا يوقف كي ييغا كبيرا ايا كودر جاي يميغا قال كيما دو واواكا ميل بو فرطي وتيل بو فرطي هبلا هير لغو ايغو سقوا جيني كلوك بوياي هبلا هير ربا هبيك لغو ايغا ايدتك لوغيني ايان بالا كحيسان اي اما قالدو كحيسان ايان شد ملتاري قدل كتشوغا كحيسان ايان ايا لغو ايغا واجيني كلوك كي كلا ادريوال كايال كان لندن كاها ادريوال كسفار دو شقيناي اي حمرنا موريان كاها جون صادق جون سفير بالغا دي ما تا سفير لغو دوا from driver to the سفار to embassy ambassador بل جم كنت لبودا يكور رواسداس سدا موية جبوتي إذا ما دوا سدا هون لفتود قار حدقي هي إلا قربها سورينيين قارنا فرتش سندود أي أسكريهين وألف مهلا ميل عدالة دار الدشو تويا لكن دل كاني هدي الله إذا هدوان كحرينينا إنا نحرينينا قعانت الصوماليات بانو باهانا قرب صوماليات بانو باهانا إنا عند قرب جوك ستان وصومالي عند قرب جوك ستو ونسك حر ان عدو قال ماشي اذا هيس دلك ايغا هيس وليبا دباتين هي امه الصوماليه الا سبحانه ربا انو دي كدادي هره و دادي دخترتي ولا دوميي عربيه ولا غويه الكتريك ميل ولا ولا بابي الا سبحانه وحا لو بابينيا هوبك جبوت كيمناي ويان هوبك جبوت كيمناي ايا لو بابينيا مركا وادي غرب تاغن نا اوغادا ان لا دين كو سو مقن هي اوغادا دباتدان رير جبوت شقه كومله رير با هيستا ورير لا قبصدي marka allah subhanahu wa ta'ala xoreysan baad anaga naga xoreynaysa dalkayga waa la haysta anagu waxa la waxaan ku haynaa ma jirto meel walba iyaga jooga iyaga ka madaxa dhaqaalahayga qaatay dhaqaalahayga tuunba ku jirta halgeysa ku socoto ka baan ka shaqeeya lacagta waxa ay halgeysu tagaya ka meel ka shaqeeya lacagta waxa ay halgeysu tagaya ta meel ka shaqeysa lacagta waxa ay soo wadheeli baysina lacagta ka hadaan jabuut halgeysa tagaan oo guriga ka dhistaan waa baad والشركه اللي قصمها يستان عاد عيد لا بعض ليس ان ديدي او ادونس ديدي او فؤاد علي يوسف ليرانا الا ان يكون حريه ديارات لا سوق قاده ايتوبيا هي ديار لا سوق قاده هل كان ديلي بيس وي مالين ولبا وي حدا يا جيبوتي هرجيسيه قبيله يا عربسيه تغيا مركا انغا ان خورينا وباهن تاليس كاني بيجي عبكا اي امردوخا اي دباتيه ومديدي dadkii baabiyay ee ciilay ee guriga qabtay ee iyaguna dacaqurun bay u dhimanayaan dacaqurun bay iska daweeyaan iyo farda iyo iska daweeyaan caloosha iska xidhaan si ayna kaliya iyo naaso uga soo bixin caloosha ayna uga soo bixin dadka xoolaha bilyaadanka cunay xoolaha jabuuti cunay dadka shicibka ah ee reer jabuuti waa dadka dhibaatada iyaga ogol war dhibaatooyin oo golaha qofku mar quru dhintaa bili aadanka mar un baad dhimanaysa laba jeer lama dhimanayo war iska diida waxa kuma haysataan shaqo ma haysataan lacag ma haysataan guriga ma haysataan kuwa idin la midka way dhargeen oo way fardaacayaan oo daac quru baa u dhimanayaan qabiil ahaan baa loo lacagaysanaya oo taajir lagu noqonaya qabiil ahaan.